أبايا المعاني ماشي أسكت ليا ما قعد أي شيء. soo qayb galno damaashaadka iyo farxadda loo sameynayo dawladda midnimo qaran ee lagu yaagleelay dalka Djibouti ee madaxweyne looga dhigay mudane madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ra'iisul wasaaraha looga dhigay mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaak annagu xafladaas aad iyo aad ugu faraxsan ayaan halkan isugu yimid haddana jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ku nool waan ku faraxsanahay Ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu ka dhigo dawladdan tihir gasho oo taaba gasho maadaama ay yihiin laba nin oo firfircoon oo wax yaqaan oo dhallinyaraah kuna cusub waji cusubna ah siyaasadda soomaaliya aadan u taageeraynaa aadan ugu rajo weynahay waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ayagana guuleeyo ilaahayna la garab galo waana mahadsan madaxweynaha cusub lagu doortay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo ra'iisul wasaaraha Dr. Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake taageeradeeda ayaa xafladan loo sameeyey waxaana la isaga yimid dalka Australia goboladiisa oo dhan waxaa ragga qaarkiis ay muddo u jeefeen hoteello sidii ay xafladan taageerada uga qaybgali lahaayeen annagu kadib marka aan gaarsiinay message ah inay ka soo qayb galaan dhammaan gobollada Soomaalida joogta oo dhan iyada oo aan waxba yaraatay dhexdooda khilaafa oo ku jira arrinka taageerada dawladda Sheikh Sharif aanay ku jirin Soomaalida joogta Australia kan waa ku dhexdhashay kan buluuga waa ku dhexdhashay kanna waa kusoo dhex barbaaray kolkaa intuba kanna waaniga dee maanta daaqaya dhexdooda kolkaa midna iima kala dhacaa saddexda midna20 bloody years. It's been 20 years since Wooden can Alan Ulaha. I mean, I miss this. sababta ugu weyn oo caawa aanu isugu nimid waxa weeye labada nin oo dowladda maamulka ayaa waxay noogu muuqdeen niman aqoon yahanana ah dhalinyarna bal haddii fikrad dad waaweyne waqti dheer ay ummadda waqtigeeda ka qaaday
waxaanu aad ugu hanweynahay nimanka dhalinyarada ah ee dowladda maanta loo dhiibay in ay hantaan. Waanu aad ugu hanweynahay, waxaana rajaynaynaa dowladdaasu inay noqoto mid miro dhasha sida wiilkan yarka ah oo kale. Hadda anugu aan awowaha saddexaad u noqon karo oo kale, sida caawa u taagan oo kale, ilaahay waxaan uga rajaynayaa dowladdaasu inay noqoto mid muxuu ahaa carruurteeda barbaarisa, dadkeeda waxbadha, dagaalka jaano lagu jiro baabi'isa, midnimo qaranna samaysa. Waxaan ugu talagalay dadka soomaalida ah inay xirtaan oo ay tusaan wadaninimadooda. Qofkii soomaaliya jecel ama soomaaliya xiiseynaya, kanna waxa waaye dadka haaf haafka ah. Waxaan maleeya dadka dhan inay haaf yihiin, haaf Australian, haaf Soomaali. Waxa aan dareemayaa caawa waxa waaye farxad waaweyn oo munaasib noo ah Soomaaliya oo dhan halkan isugu timiday. Aad baan ugu faraxsanahay waxa meesha ka dhacaya, annagoo kusoo dhaweyneyna in Soomaaliya uu Ilaahay idinkiis uu kusoo daboolo nabad iyo maaragtay xabad joojin iyo israac iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Dadka da'yarta jiilka soo koraya inuu miisaanka siyaasadda soo saaro, una cadaalad falo, ummadana u nasteexeeyo, taasaan ka rajaynayna. Waana kula shaqaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida dalka Australia oo odayaashoodii iyo guddiga qabanqaabadaba ay hadda halkan ay ku sugan yihiin oo taagan yihiin. magacayga ku hadlaayo oo la yidhaaho Jacfar Faarax Xuseen, waxaan ahay cunug Soomaaliyeed oo rabo anu ku noqdo dalkiisa hooyo. waxaana insha allahu tacaala u rajaynaynaa dalkeenna hooyo in Ilaahay nabad uu ka dhigo insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayran wa salaamu calaykum.